kulan 2 beri soconay oo looga hadlaya isbeddelka cimilada ayaa lagu qabtay magaalada Garissa. Kulankani oo ay maalgelinayeen hay-adda Womenkind Kenya ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeeddooyinkii kulankani laga lahaa waxaa iiga waramay Irshaad Sheekh Yuusuf oo loo yaqaano Macalin Moja. Arrinka maanta aan ka hadlaynay laba maalmood waxaan noo soo qabantaamisay hay-adda Womenkind Kenya. Inteen hadda meesha badan waxaan isugu jirnaa hata hay-adaha dowliga oo aan dowliga ahayna ka imaaday. Labada maalmood waxaan ka hadlaynay arrimaha isbedelada cimilada, nabaad guurka dhacaya, cudurrada dhibaatooyinka sii batay, sida ay u saameeyaan dadka, khaasatan dumarka, dhalinyarada, danyarka, sida ay u saamayso dhaqaalaha, sida ay u saamaynayso nolosha dhammaan miyi iyo magaalo, iyo dhammaan habka ama qaababkii aan bal kula wajihi lahayn oo kaga hortegi lahayn. Shirka maanta waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, dumar, culimaadiin, dadka idaacadaha ama midiya, dadka kuqul insaanka ku doodo, qeyba badan ayaa laga kala yimaaday oo dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn. Intaasna waxaan ku jaleen kuwa jaaneen dhibaatooyinka maanta dhacaya, waxyaabaha dhacaya, hoggaan bay u baahan yihiin, abaabul bay u baahan yihiin, in laga hortagay u baahan yihiin, in wax laga qabtay u baahan yihiin, dhaqaaley rabaan, qorshey rabaan, qaabayn iyo abaabul bay u baahan yihiin. Annaga dad ahaan, deegaan ahaan, county, Garissa county ahaan, North Eastern ahaan, maxaan ka qaban karnaa? Annaga nafteen maxaan qabsan karnaa? Dowladda iyo hay-adaha maxay nala qaban karnaa? Caalamka maxaan la qabsan karnaa? Si arrimahan soo noqnoqonaya oo maanta saboolnimada sii kordhisay aan kaga hortagnay. Daadiyaha labada maalmood shirka ugu jira ayaan ahaa. Inta kale oo nala soo qayb gashayna shirka ayay ka mid ahaayeen. ololeeya arrimaha sinaanta iyo cadaaladda iyo arrimaha ku saabsan xuquuqda insaanka. Soo maalimada uu sheegay laba maalin baan halkan joognay oo ka hadlaynay arrimaha cimilada. Markii aad fiirisid isbeddelka cimilada ama climate change wax loo yaqaano waa arrin fiil oo jirta oona dhibaatooyinkeeda ama aathaarkeeda nasoo wada gaaray saa u nahnay Soomaali iyo saa u nahnay muslimiin ama dadka degaan gobollada waqooyiga. Haddii aad fiirisid gobollada waqooyi bari maalmaha saacadaha ugu dambeeya 10 sano oo soo dhaafay abaarihii waa ku batay, dhibku waa ku batay, Soomaalida waa dad iska reer guuraya, waxaa ku baahay xoolihii waa ka dhamaaday, beeraley ma ahaana jirin, reer guuraan baa iska haya. Marka waxaa dhacday in dad badan ay xoolihii ay waayaan oo ay kasoo cararaan duurkii oo magaalooyin kasoo galaan, marka faqrigii iyo ku batigii ayaa badatay oo magaalooyinka lasoo wada galay. Marka laabso ayaan u arkahayna magaalooyinka qaar inay ku bateen dembiyadeed yar ama wax loo yaqaano criminal activities in caruur yar oo 15 ama 16 jir habeenka isbaaro inay dhigtaan magaalooyinka weyn sida Wandera, Wajir, Garissa ay dhigtaan. Taana waxaa sabab aan u dhihi karnaa inay keentay sababaha la xiriira isbeddelka cimilada. Marka waxaan rabnaa dadka inay fahmaan isbeddelka cimilada inay tahay wax riil oo jira oo qayb kasta oo bulshadana dhan gooni ama dhinacka aakhaa garaynaysa ama ka taabanaysa. Markii aad fiirisid dhanka abaarihii, abaarihii way bateen, xilliyada roobka lama garan kara, roob hadduu imaado waxaad arkaysaa biyihii badan maasha allah ku hayn waxaad u kusiyay, laakiin biyihii waxaad arkaysaa lama keydinaa oo biyihii shalay baad roob gaay labo bil ama 3 bil kadib meesha hadda waxaad arkaysaa inay abaar ay tahay oo biyi laga cabo ay jirin. Marka ayna waxaa keeni karaa mid hadda aad fiirisid waa anaga dowladda oo both national iyo county waan dhihi karna waxay jabeen mas-uuliyadooda. Cabdiwahaab, inta badan isbeddelka cimilada maxaa keena baa la yiri? Wallaahi isbeddelka cimilada laba shay baa keenta. Mid shay waxaa la yihahdaa man-made oo dadka ayaa gacantooda ku keenan, midna waa natural.
labada maalmood waxaa laga hadlayay isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada haddiiba la yidhaahdo bal ha laga hortago ama ha la yareeyo, qaabkee loogu hortagi karaa, qaabkee lagu yareyn karaa? Midda koowaad waxaa lagu yareyn karaa wixii oo la yareeyo kuwa ka mid ah waxa sababta u ah mase waxa keenaya cimilada isbeddelkooda, sida oo warshadaha westkooda inay responsibility u qaataan oo westkooda ay si fiican u dispose gareeyaan bedelkii ay kusii daayn lahaayeen hawada, mase biyaha wabiga iyo waxa noocaas ay kusii daan lahaayeen oo dadka ay ka wasakheyn lahaayeen hawada iyo biyaha. Midda koowaad waxay tahay in dadka horta ay ogaadaan ama ola wacyigeliyo waxa u keenayo cimilada isbeddelkooda, sifi ay ku ogaadaan wixii ay isugu hortagi karaan, ilaa qofka wixii horta dhibaatadiisa markuu ogaado ayuu ogaan karaa dhibaatadiisa sidau uga hortagi karo, mase sidau oola noolaan karo oo ugu adagti garayn karo. Middaas waaye midda meesha laga hadlayay. Waa gartay fariintaada ugu dambe maxay tahay? Bal aad shacabka bal aad u jeedin lahayd. Fariintayda ugu dambe waxay tahay oo shacabka aan u jeedin lahaa, horta midda koowaad youthska iyo womenka, youthska iyo bilcaanta iyo haweenka iyaga waaye midda dadka ugu hore mase dadka ugu badan oo ay saameyn hayso wax walboo dhaca. Balse horta maamooyinka markaan kasoo qaado ayaga ayaa caregiving worka xaafadda ka sameeyaan, haddii ay qoryaha doonistooda noqoto, haddii ay ilmihii cunto loo kariyay noqoto.